boorka halkan ku qoranna wuxuu tilmaamayaa doorka ay bulshada ku leedahay horumarinta amniga caasimadda. Marka doorka bulshadu waa cad yahay, laakiin bulshadu ma soo jeedaa mise uma soo jeedo waa calaamad su-aal na dul saaran. Sababta kulankan keentana waxay tahay dareen ah in bulshadu doorkooda uu maqan yahay, dareen ah inuu jiro ayaa meesha yimiday. Bulshadu sideedaba waa oday, waa hooyo, waa wiil, waa gabar, intaasun baa laga kooban yahay, iyo asnaaf kala duwan oo isugu jirto oo anwaacda kala duwan ee bulshadu ay ka kooban tahay, ee culumo leh, ee maaragtay aqoonyahan kale leh, ee saraakiil leh, ee maaragtay ururo bulsho leh, waa la badan yahay. Amni darrada midna waa mid muuqato ay sababaan nimanka argagixisada ah ee bulshadan dhibka ku haayo ilaa muddo 15 sano hadda ku dhow intaasna la fiirinayay. Waxaa ayagana qayb ka ah cid kastoo qoris lato ay dadku u yaqaanaan waa asgari. Markuu wax gaarsiiyo asgari ay dhaawacay, asgari ay dilay, asgari la leeyahay ee qoraga ninka sito ee indisibilinkiisa uu liito laftirkeeda qayb ayuu ka yahay amni darrada, qayb uu ka yahay. Maxaa yeelay qof kastoo ku dila adiga isugu kaamid waa ama mid argagixiso ahaado ama midka amnigaaga loogu talagalay inuu suga ahaado ama mid mooryaan ha ahaado. Intaba waxaaye ciddii wax ku geysato waxba isuma kaa dhaanto. Marka waxaan leeyahay waxaa iyaduna qayb ka ah akhlaaq xumada iyo qiyamkii oo sii dhimanayo iyo daroogadii magaalada kusoo badanaysay iyaduna amni darrada qaybay ka tahay. Marka waxa aan rabno inaan la dagaalanno waa badan yihiin, hal nuuc kaliya maaha. Anwaacdaas faraha badan ayaa u baahan inaan la dagaalanno. Bulshadu iyo amnigu kalama maarmaan. Sida jirka bini aadamka uusan u kala maarmin, ee gacanta aysan uga maarmin caloosha, oo afka uusan caloosha uga maarmin, ee ishu aysan uga maarmin sanka, ee lugta aysan uga maarmin, oo jirka bini aadamka isugu wada baahan yahay, ayaa amniga iyo bulshaduna isu baahan yihiin. Marka hadday kol saas ay tahay, waa ku qasbannaa inaan amnigeyna aan ka shaqeyno. Aayadaha qur-aanka inta badan amniga ka hadlaya ma malayn kartid. Maaragtay ilaahi watuuli wadaraba allah matalan qaryatan kaanat aamina mudmaina yaatiha rizqaha raqadan min kulli makaan fakafarat bianim illah, nicmada ilaahay siiyay ku kufriyaan. Marka ilaahay meel kasta uu arsaaqada uga keenay, markaasuu ilaahay wuxuu leeyahay faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi, qaajo iyo cabsi ayaa dhadhansiinaa libsi looga dhigaa laleeyahay. Maxaa sababay? Bisababi maa kaanuu yasnacuuna, waxay sameeyeen. Marka waxaan kasbarnay ayaa sabab u ah waxa aan maanta ku sugannahay. Ilaa iyo haddana waxaad moodaa weli inaan ku dhex jirno. Daroogadii magaaladaani shalay ayaaba wax laga sheegayee maanta meel kasto dukaamaka maxallaadka caadiga ah oo bariiska burkiga lagu gado iyo tan daroogada lagu gado waa isku mid waay, bala kuwaanaa dara. Weliba asgaraa ilaalinayso oo buliiski ah ama militari ah ayaa dhexfa fadhiyo. Hoteelladii kalaabyada ah oo lagu tumanayay iyo meelaha habeenka lagu soo jeedo oo meelaha gabdhaha lagu daroogeeyo ciidanaa ilaaliyo aa dhex fadhiyo. Runta nimaan sheegin baana u qarsoonaa leh. Amni daraduna meeshaasay ka dhalanaysaa. Ninkaani asgariga ee loogu talagalay qofka amnigiisa inuu sugo asigii xabad ku dhifanayo, maxaa yeelay waaba daroogeysan yahay, laga yaabaa laftirkiisaa daroogeysan xabaddaa ka horeyso. Wuxuu u baahan yahay marka laftirkiisa in la dhaqan celiyo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in la wacyigeliyo
wuxuu u baahan yahay in maaragtay asaga lafalkiisa la soo toosiyo maxaa yeelay biyo daahiraha wax daahiraa la yidhaahdaa asigaya u baahan lafalkiisa in la daahiro u baahan yahay waxaan rabnaa marka bulshadu say noo aaminto waa inaan kasbannaa bulshadii bulshada markaan kasbanno ayna aaminto wayna la shaqaynaysaa diyaarayna noo tah laakiin hadday ku aamini weyso dhibkeeday leedahay muddooyin dhow waxaa laga dadku ay ka cabanayeen war ciddaan soo sheegno markaan soo sheegno oo xabsiga la geeyo isla asigaya inta nagula soo dow nagu soo laabanayaa markaasuu leeyahay war igeysaye waa ka maanta hortaadan taaganaye soo waxaan aba kaama samayn karo maxaa yeelay xildhibaana daba ordaayo wasiiraa daba ordaayo mid baase wataa daba ordaayo waa laga daba ordaa markaasaa la leeyahay maya ma aankan kaad moodayseen maan kan waa awliyo ilaahay ku leeyahay xagoo leedana ma ku arka waa ibliisi mushkilada kaloo naysataa waxay tahay dalkaani dowladda sideed bar markay ka jirtay dadku cadad waa yaraay dadka cadadda sukaanka dadka deggan waa yaraayeen deegaanadu iyo degmooyinku waa yaraayeen saldhigyadu maanta degmadii wadajir waweyna ka qabtay degmadii dharkeenle iyo degmadii hiliwaaye waxaas hal sidig maanta kuma filna saldhigyadiiyaa yaryaroo dhex yaallo marka markii labatoban qofood ama labaatan qofood lagu soo xiro saldhigu maba hayi kariyaba wuxuu ku qasban yahay inuu ooda ka qaado ku qasban yahay waxaan rabnaa marka wasaaradda amniga iyo annaga inta iskaashanno aan saldhigyada badinno oo xaafadaha aan saldhigyada ku badinno saldhigya geyno aan guryo kale aan kirayno oo xataa aan ku sii hayno ciyaal weere ciyaar weerere soo bax mushkiladda shabaab kaliya maa ka ku dilaya ciyaar weeradaani marna waa burcad waa ku dhacayaa marna waa ku dilayaa mar walbana waxaawaxuu daro kugu samaynayaa magac uu la baxay maxaa yeelay xabsiga haddii la geeya waxoogeh inuusan xabsiga ku jirayni marka laysku dayo in meel kale lagu ceshana sharci maahanaa la yidhi iyaduna waa xulasna haysto calaa kulli xaal waxaasoo idilaa daawo nooga baaha shabaab intaas ka badan lama haysa kari lahayn laakiin waa nagula haayey kuwa xoolaha ku bixinaya nagu haayo dekedda kuwa canshuurta ku siinaya nagu haayo kuwa dukaamanka canshuurta ku siinaya nagu haayo kuwa guryaha canshuurta ku siinaya nagu haayo kuwa u garsoor tagaya nagu haayo intaasoo dhanaa nagu hayso intaasoo dhan waa isku meelinaa nagu soo wada jeesanaa oo aan maya wada dhahnaa kulligiin laakiin haddii garsoorkayna corruption ee baktiga xaaraan uu ka shaqaynaayo haddii uusan awood fulineed lahayn oo wixii kasoo baxaysan fulaynin haddii labayo toban dhagax ay hortaallo wuxuu ku qasban yahay haddii shabaab inta uu tago soo xukumo oo inta telefoon u soo diro yidhaho war yuusuf gurigaasi waa kaa xukuma hadduu yidhaahdo habeen madow baan ka guurayaa haddii maxkamaddii tidhaahdana maya walaxaa igu laabanaan leeyahay hadeer mushkiladda meel bay naga haysataa haddaanan annaga isdaahira waxma daahiri karno annaga aan marka hore garsoorkayna cadaaladdayna amnigayna waxaasoo dhan intaan ka shaqayno dib isugu laabanno kadib dadkana aanu soo jeesanno bulshaduna cidda loo shaqaynaayo waaye in loo shaqaynaayo intay garabaaqsato odagu ha istaago hooyadu ha istaagto wadaadku ha istaago ganacsadu ha istaago aan iswada gacmaha isqabsanno oo aan wada aragno cadowgayna aan wada aragno laakiin adigu hadda u yidhaahdo maalintii baasha anigu ii timaadaan sugayaa inta ka horeysana koofidiida ay ugu jirayso war waa kuu imaa waa ka meel laysku ugaarsasho waa lagu dhaafi maayo ahay culimmadii wasaaradda faafinta alcadaala wasaaradda faafinta xay sheegay haddaa horta wax laysa sheegin in wax la sheegaa ka horeysooma wuxuu la sheegay gudbisaa waxaan rabnaa culimmadii doorkooda ha qaataan hadda shiikh horteyda fadhiyo maryahaani saa maaragtay alxamdulilah khayr allah siiyo magaciisad inaan sheega ma rabo laakiin sow shabaab ula dagaalamay weli cid ula dagaalanta ma hayno shabaab waa culimmada odayaasha cid kasta hala dagaalata maxaa yeelay qof kastana ajashiisau ku dhimanaya qof kasta hormaraysa ma jirto waa wada aaminsanna marka calaa kulli xaal inaan ku dheeraada ma rabo laakiin waxaan rabnaa barnaamijkan say noogu bilowda wasaaradda amniga ha noo waddo ilaa ay wax kasoo baxaan haddii ilaah yidhaahdo markay wax kasoo baxaanna degmooyinka diyaaran u nahay inaan geyno xaafad kasta inaan geyno waaxyaha inaan geyno diyaaran u nahay laakiin warfaafintana waxaan rabnaa inay iyadana doorkeeda qaadato oo wax allay wixii la sheegay inay gudbiso culimmaduna sideeda mar walbaba birta laysu dhigaa iga ahaaye
محاضرات بنانك حتى أنكو ديرنو إن سوء علنو أول إن هذا قلبتا وحالو قبنا يدل جرك تسون محاضرة دينية كجتان دهمو أنكو ديرنو ها إذا ما محاضر لقمن ولا سوي ماذا سوما أول ون نكاه لو عوي ولا سوي ماذا أن محاضرة سكون مادمو أن قوا سكون مادمو أن صون علينا دين تين نقطعه دين تان صون علينا هذا صون علينا أنت شغل بشر شيء جاي مرك وروينا إلهي رالي قلنا هذا إلهي رالي قلي وينو إلهي أنا يا شباب هم ما كلا دواني كوا خصا كان هذه هم كلا دواني مرك وا كده هذا حال هذا وحاسلا يا أخيار تان وجد حاسلا يا مالك سلم هلاي وحاسلا تدك ليت كهايو ومدة سامين تقول هاي أيا قلب تال كام فرد ما تال كام فرد يو تاسع وحكي نساء إنا وقت جدنا كل هني مركب عن الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا قبلي هذا كواكبي هني أنا لا يا أمينة.